shir ay ka qayb galeen odayaasha labada dhinac ee beelo ku dagaalamay deegaanka Horfadhi ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay deegaanka Saxdheer ee hoostaga magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Waxgaradkii oo qaashay ka soo qayb gashay kulankaas ayaa labada dhinac halkaasi dagaalka ku dhex maro ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda kana digtoonaadaan waxa keeni kara dagaalka. Intaa markaan ka gudbo anigoo ka mid a ee xubnihii ergadii ku hawlanayd isu keenidda iyo ka howlgalkii ugu horreeyey ee labadan ardaa ee walaalaha ah, waxa ilaahay baa mahadlehe ay mahad u sugnaatay. Aan galabta ilaahay ugu mahadinayaa inaynu innagoo isku dhan aynu goobtan quruxdana fadhino, ilaahay inuu siyaadiyey. Waxaan kaloo mahad u naqayaa aan la soo koobi karin bulshada ku nool magaalada Saxdheer, qaybaheeda kala duwan, soo dhowayntii ay u muujiyeen ergada qaybaha kala duwana ee ehelkooda oo ay shalay intii badnayd bacadka u taagnaayeen. Waxaa ugu muhiimsan waxaynu maanta u socono oo nabada oo aslaaxa oo ehelnimo ah, annagu markaanu nahay hagar iyo hayaag, ilmo Nebi Aadam oo dhan waa iska xigna, ma nihin dad kala maarma, ma nihin dad kala tegaya, ma nihin dad waxa maanta dhex yaal ay anfacaan. Inaanu sama ku wada joogno yaanu xamilayna. Haddii reer hagarna samriyo dhulbahantow isimow cuqaarow, haddii uu na samriyo waa samrayna. Kolley dhinacan beeshan reer hagar go'aanka in ay walaalahood la heshiiyaan oo ay samriyaan go'aanka waxaanu kala nimid buu hoodle, mana bedelayno. Erku waa qurux badan yahay, nabad baa muuqata. Waxaan aad iyo aad ugu farxay cuqaashii halkan ka hadashay sida wanaagsan ay u hadleen. Diinta Islaamka in lagu dhaqma go'aan qofkii wax la dilay in la qabta, go'aan qabyaaladda in la iska daaya, waxbaynu Soomaali taraynaa, waxbaynu deegaanadan taraynaa, waa la hubaa. Dardaarankaygu waxa weeye walaalayaalow ha nagaga noqonina. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa ilaahow colaadan iyo isku dhacan iyo deegaamada SSC ka jirta ilaahow ka dulqaato, ilaahow ka dulqaato. Allahu tacaala ilaahay cawl khayr qaba ha ka siiyo intii laga dhintay, cawl khayr qaba Allah ka siiyo. Bilooyin ka hor ayaa ahayd kadib markii deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ay ka dhaceen dagaalo beeladeed khasaare sababay. Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.